حسن شيخ كما هدلي كارو سومالان يحرر دا عالم كاي جليسو سومالان وضل حرة وحالي يالا وحك هرشو سنكرا سومالان هرسعود كيدا يبو حد نوعا دل كيدا يدنتا شعب كيدا يومد ديدا ما شرتو وح هرشو سنكرا إنو ما أنت بلومي لبدي توسكا هيد يا قونسكا سومالان الكوديجين ما أنت وحويان سنة كانوا سنة كي أقونسكا ملولا أي تكتو أم باي تشوكتو إن الراديو أقونسي سومالان وينو جلينا وزيرك وزارد داريمها الدبادة ياسكاشيك عالميك جمهورية دا سوماليلان دكتر إيسا كيد محمود ايا شرط رايتكو قبدي حفيز كيسا وحانوكا قهالي قضبك لدوان وحانكو هيرين ايي وزيرك حقينك وزارد داريمها الدبادة روضا تشاما علمي ايا قاسمها قودة وزارد داريمها الدبادة ياسكاشيك عالميك سوماليلان احمد بكر محمد وزيرك وزارد داريمها الدبادة ياسكاشيك عالميك سوماليلان ايا شيقي ان اي سوماليلان قادي وددي انقونسيكا وحانو انتاسيكو داري ان هالكوديك السندكين ايهاي اقونسيكا سوماليلان oo ahamida ay Soomaaliland wada dheer u soo martay isla markaas maruna ay doonaysay in ay adduunka ka hesho aqoonsi caalami ah waxa halkan maanta aan jecelahay inaan marka ugu horeysa wargeliyo dhamaan qurbajooga Soomaaliland hawsha in dalkeenu maanta ku soo guuleystay oo ah mid aan hore u dhicin taasoo ah inu maanta bilowmay dhabadii tooska ahayd ee aqoonsiga Soomaaliland aan adduunyada runtii waxaan rajaynayaa inay idin ogtihiin in Soomaaliland waa la ogaa inuu yahay dal markii hore madax bannaan ku dhigeen maanta waxa weeyaan sanadkan waa sanadkii aqoonsiga aqoonsigeenu wuxuu yahay tan u dhimanay aynu dagaalannay ee loo laayay wax ku dhow 500,000 dad dagaalo burbur magaalooyinka oo burburay meel walba ay tagto ama ay joogto in la raadiyo aqoonsi Soomaaliland weynu galeena cidii doonta raali halkan noqoto cidii doonta ka soo horjeedo wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliland ayaa ka jawaabay hadal ka soo yeeray Soomaaliya waxaana wasiirku sheegay in aanay jirin cid hor istaagi karta aqoonsiga Soomaaliland waxaana wasiirku intaas ku daray in ay Soomaaliya geed gaaban iyo mid dheerba ay u fuushay sidii ay u baabin lahayd heshiiskaas afkarada ee dhaxmaray wadamada jaarka ah ee Soomaaliland iyo Ethiopia waxaana wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliland carabka ku dhuftay in Xasan Sheekh Maxamuud aanu ka hadli karin xidhiidhada caalamiga ah ee ay Soomaaliland galayso حكومتها إن فيلا سوماليا أو معلمي دويد ملو بورديسي الدنيا ده وشيء يسي إن إلا ده هي سوماليلاند وحين أبن هي إن أنا كريكرين إن أي حمر يقبل كبنادر أي ما مشو إن فدرال جافمنت إن جوالو يدول مامل جوالو ده كله جدسن أو أن حسن شيخان أو تلين كرين ساس درتيد حسن شيخ كما هدلي كارو سومالان يحرر دا عالم كاي جليسو سومالان وضل حرة حرر دا حرانا ويقى شري كان نوي جليسا كان نو صور دا ماضي وحال يالا وح هرشو سنكرا سومالان هرسعود كيدا يبو حد نوعا دل كيدا يدنتا شعب كيدا يومد ديدا مجرتو وح هرشو سنكرا intaas ka dib wasiirka arrimaha dibadda ee iskaashiga caalamiga Soomaaliland ayaa u baahnaqay qurbajooga Soomaaliland meel ay joogan ba dadaalka weyn ee ay muujiyeen iyo sida ay isku xiran yihiin waxaan wasiirku sheegay in halkaas laga sii wado hawlaha horumarinta dalka waxaan si gaar ah maanta rabaa inaan ula hadlo qurbajooga Soomaaliland aniga oo aqoonsan oo og inay yihiin dad aad iyo aad u firfircoon qadiyada Soomaaliland iyo aqoonsiga oo ah taayno intaas dhowr iyo soddon kaasna u soo dagaalamaynay inuu maanta albaabkeena joogo oo aynu ku soo guuleysanay waxaynu heshiis la galnay dalka Ethiopia oo aynu xor u nahay inaynu la saaxanno heshiisyada aynu la saaxanay DP World iyo dalalka kale oo dhanba iyo dalalka dalka jooga bilateral relationka aynu la yeelanay
waxaan markaa doonayaa inaan halkan uga mahadnaqo dhammaan ururada dibadda diasporaha dhammaantood. waxaa kaloo aan doonayaa inaan ku dhiirigeliyo maanta in aynu galnay waqti cusub oo waji cusub leh, kaasoo ah maanta waqtigeenu galay waxa weeyaan waqti aan hore u jirin. waxaa loo baahan yahay inaynu dagaalka aynu u galno dalkeena aqoonsigiisa inuu isbarbar taagtaan haday tihiin jaaliyadii Somaliland, jaaliyadii Somaliland ee dunida joogay ay tihiin. aad iyo aad baan u rajaynayaa inaynu active noqotaan, inaynu bannaanbaxyo lagu taageerayo qararada iyo heshiisyada Somaliland iyo Ethiopia ay gaadheen inaynu taageertaan. waxaan dhammaantiin idinka codsanayaa hadday noqoto safaaradaha dalka dibadda inoo jooga, communityda Somalilanderska ee dibadda inoo jooga, shicibka dibadda jooga, maanta maanta dib loo fariisanayay ee la nasanayay ma aha. waxaa loo baahan yahay in social media idin aad uga hawlgashaan. waxaa loo baahan yahay inaad qaranka ku daafacdaan qalinkiina maanta. aad iyo aad bay more than ever ayay u tahay maanta muhiim. waxaan jeclahay halkan community already soo gudbiyey howlaha ay qabteen taageerayna inaan halkan uga mahadnaqo. waxaan u mahadnaqayaa dalada Somali Society in Europe oo SSE la yidhaahdo. waxaan u mahadnaqayaa jaaliyadda UK, Germany, Holland, Switzerland, Belgium, iyo Denmark. waxaa kaloo mahadnaqayaa Norway, Finland, France, Canada, Australia, Saudi Arabia. waxaa kaloo iyaguna aanan ilaawahay Kuwait, Qatar, Malaysia, India, Bangladesh, Uganda, South Africa, Zambia. waxaan si gaara iyaguna ugu mahadnaqayaa oon waliba sii dhiirigelinayaa inay sii laba jibaaraan halganka ay ku jiraan dhalinyarada Somali UK Alliance oo runtii aan ogaa shaqooyinka qabtaan aan la kulmay. waxaa maanta aan idinku baraarujinayaa in maanta ay tahay maalintii aqoonsiga Somaliland, sanadkii aqoonsiga Somaliland, bishii aqoonsiga Somaliland. waqti walba maanta halka ku dhegeenu waa inuu noqdaa Somaliland iyo aqoonsiga oo sanadkii aqoonsiga. narrationka iyo narrativeka inuu isticmaalayna Soomaaliya waxa la yidhaahdo maanta inay horta joogsan kartaa ma jirto. waxaynu odhanaynaa uun maamulka Villa Soomaaliya oo ah dee runtii inta ay dowladda Soomaaliya ay awoodu leedahay inay ka taliso. marka waa inaynu ka hortagnaa si joogto ah maalin walbaba dagaalka gees walba ay kasoo qaadeen ee culinimadu ku jirto, ee xumaantu ku jirto, ee aan loo turahayn dalkeena iyo dadkeena. aad iyo aad baad mahadsantihiin.